kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada barnaamijkii xog warran oo alaabahadahan oo kale nooga barateen inaannu idinka soo gudbino xogaha ay naftiinu tabayso ee ku xeeran geyiga soomaalida iyo guud ahaanba caalamka waxaan ila falaqeeyay wariye faahiye haatanna waxaan ku soo qaadanaynaa qodob xasaasi ah oo xaaladda Ethiopia ee dagaaladu ku olkamayeen iyo meeshii ay biyo dhigtay ugu dambeysay wariye faahiye ku soo dhawow waan dhawayn mudan waxaad iga warantaa xaaladda Ethiopia waxay saaka la soo toostay iyo wixii ku soo cusboonaaday xaaladda Ethiopia dowladda federaalka Ethiopia maanta waxay shaacisay in maxaabiis ay soo bandhigto aada u tiro badan ay ka qabsatay fallaagada TPLF maxaabiis dagaal ha waxayna sheegeen in maxaabiistaasi ay ka qabteen deegaan ay ka mid tahay shabaroobid oo maalmihii u dambeeyey ay dagaal ka socdeen waxaa kaloo sheegeen galanso inay maxaabiis ka qabtaan iyana waxaa kaloo sheegeen in gashane iyadana maxaabiis ay ka qabteen marka tiro aada u fara badan oo dhalinyaro u badan oo maamuladay ka mid yihiin magaalooyinkan waxay ka mid yihiin deegaanka amxaarada iyo deegaanka urmiya waana goobihii maalmihii u dambeeyey dagaaladu ka socdeen la isku fuud saarsaraa marka waxay dhaheen dhulkaasay dhaheen gacantaan ku dhignay fallaagadana ka qabsanay marka Ethiopia ah sheegashadeedu TPLF ilaa iyo hadda wax wara kamaysan soo saaray inkasta oo ciidanka lasoo bandhigay aysan hayn dhalinyarada lasoo bandhigay aysan wadanin sanaadda ciidanka lagu yaqaano kale sida dareeskii hubkii yaana ahayn oo dadka caadi iska lugeynhay ay ahaayeen marka maxaabiis dagaal waa la yaqaanaa oo qaar baa daawaca dagaalkiibaa ka muuqda madowgiibaa ka muuqda rafaadkii iyo dareeskii qabeen iyo marka maxaabiis dagaal mise dad magaalo laga soo qabtay midkay waa kahay kolley dowladdu iyadu naga cilmi badan laakiin waxay sheegtay in dhalinyaradaasi ay ahaayeen maxaabiis intaan baan ii sheeg kaga bixi karaa maxaabiistii marka iyagu ma hadleen oo ma yidhiheen sidaasaanu ahayn oo wax saasaway sheegteen TPLF-na ahayeen bay sheegteen dowladduna ay soo qabatay marka way sheegteen marka ma dagaal baa lagu qabtay mise hab nabadgelyo ahi iyo wada hadal iyo wax saasaa lagu qabtay ay ku ogolaadeen kolley dowladdu waxay tiriday ciidamaan qabanay faahfaahintaa ka dheer kamana bixin inkastoo ay sheegeen bade goobaha hadda magaalooyinka sheegeen oo kale ciidan dagaalla ma ay qabteen weli waxay dhaheen waxay ka faa'iidaysteen bay dhaheen baaqi ra-iisul wasaaraha ee ahaa in TPLF ay soo dhigto intaan gacanta lagu dhigin wasaaradda laantay hadashay maamul ra-iisul wasaaraha hadlay mise taliya xafiiska warfaafinta soo saaray xagaag maxaabiistaas markii laga yimaado xaaladii dagaal wax iska soo taray iyo meel lagu kala dambeeyey iyo sheegashooyinkii wax iyaga dhankaasaad nagaga biiri karto xaaladdu dagaaladu waxaad moodaa inay ay socdaan baad moodaa weli ayna ka socdaan deegaano aada u fara badan gaar ahaan furimo dhowr inay ka socdaan sida hadda kimis oo kale inay dagaalo ka socdaan dhankan deegaanka amxaarada inay dagaalo ka socdaan baatiyo kale inay dagaalo ka socdaan ay iskaga soo horjeedaan dowladda federaalka iyo TPLF marka weli wax sheegasho ah oo dhulla kala qabsaday ah maalmahan ma jiro laakiin sheegashooyin farafara badan maalmihii hore way socdeen oo dowladda federaalku ay sheeganaysay inay wax qabatay marka weli lama saadaalin kara xaaladda ii sheega dagaal Ethiopia iyo qaabka ay noqon doonto waxaad iga warantaa mudana faahiye dhanka kale waxaa hadashay wasaaradda waxbarashada ee Ethiopia waxayna sheegeen in albaabada loo laabay guud ahaanba waxbarashadii dalkani taasi oo ay saameyn ku yeesheen xaaladaha dagaalka marka maxaad nagaga biirin kartaa arrinta iyada sidayse saameyn ugu yeesheen wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Ethiopia burhanu naga wuxuu sheegay in bataatanba la xidhay waxbarashadii dalka sababaha loo xidhayna faahfaahin fara badan lagama bixinin laakiin waxaa lagu sheegay in la doonayo in caruurta Ethiopiaanka ah ay ka saacidaan waalidiintooda dagaalka ku maqan inay beeraha u jiraan marka arrintaasi ku sheegeen lamana garan kara dee xilligan beerta la jaraayo iyo nooca ay tahay marka inahaasaa xagga ku saabsan xagga waxbarashada marka muddo laba isbuuca yay xidhnaan bal iyo waxbarashooyin ku xidhnaanayaan bal xagaag mudane haddii waddanku
dagaalku uma wada saameyn walow dagaalka ay dawladdu gashay oo dawladdu ay u dhantahay haddana gobollo badan oo dagaal ka soconin baa jira sida Soomaalida Hereerida iyo gobollo kale oo lamida kuwaasi marka maxay iska saameeyeen wadanka guud waxbarashadiisa amarkaas loo saaray mise ma jiro deegaanada ayna dagaal ka soconin waxbarashadu way wadanayaan Cabdishukri Cabdiqaadir Macalin Shukri oo ah wasiirka waxbarashada dowladaan Soomaalida oo warbaahinta maanta la hadlay wuxuu sheegay in guud ahaan waxbarashadii dalka oo dhan la xirkad la geliyay deegaanka Soomaalidana wuxuu xidhi doonaa waxbarashadiisa faahfaahinna kama uusan bixinin laakiin wuxuu waxaan toos u qaadanaynaa amarka ka imaanayo wasaaradda waxbarashada Itoobiya aan qaadanaynaa Okay, haddii aynu isla halkaas su'aal kale ka sii weydiiyo haddii dagaal ay tahayna dagaal kama socdo deegaanka Soomaalida haddii ay beero goosheysa tahayna xilli abaareed aad u xun baa lagu jiraayo beero umayna soo goyn deegaanka Soomaalida marka wasiirka warfaafinta ee deegaanka Soomaalidu wasiirka waxbarashada ee deegaanka Soomaalidu sidee buu hawshaasi isu qabatsiiyey wallahi lama garan karo deegaanka Soomaalida xilli kulul abaar ah beer aysan ka jirin colaad aysan ka jirin nabadgelyo ah xataa khilaafyo iyo iska horimaadyo fara badan aysan ka jirin aysan jirinba si guudba iyo ku jirtaa laakiin waxaad moodaa inaysan wax qorsho ah iyo wax istaraatiijiyad ah iyo wax nidaam ah oo iyaga ka Soomaali ahaan ay leeyihiin oo ay kaga madax banaanaan karaan Ethiopia inteeda kale inaysan jirin maadaama aysan taa jirinna waxay ku qasban yihiin wasaaradda waxbarashada amarka ay soo saarto inay qaataan mayna liqaan ba haye oo siday tahay haye ay ku dhaqan galiyaan marka dadku haduu deegaankan de suguud Itoobiya xukunto haye marka at least dadku waxay filayaan waxay ahay in la dhaho waxbarashada dowladaanka Soomaalidu hasi shaqayso haye dhalinyaradu yuush iskuulad ka aadaan haye waliba da xilliga waxay ahay xilliga lagu boorin lahaa in dhalinyarada waxbarashada la dirayo sababtoo ah deegaanka Soomaalida abaar kulul ka jirto xaalad xun baa lagu jiraa hadiya dadka hadaan la mashquulinin iyaga aday iyaga isku mashquuli oo hawlo kale galiya ha ama way tahriibi ama xaalad kale ku imaanay ama siyaabo kale ama ii sheeg waxa way conflictidan heeraha u dhaxay ya saameyn ku yeelan karo marka deegaanka Soomaaliya waxbarashadiisa in la xiro ma aysan ahayn garna ma ahayn aniga waxaan arkaa laakiin dad iyagu aan hadaf lahayn oo wixii uu korka soo yeedaba qaadanay liqahay dhawaan ayay ahayd markii jaamacadaha dalka gaar ahaan kuwa deegaanka la fasaxay fasaxan cayeenayn oo aan waqti go'an lahayn ugu yaraan 15 beri ugu badnaana 6 bilood iyada oo lagu sababeeyay in miisaaniyadii jaamacadaha ay ku shaqeynayeen ay ku soconayeen lagu bixiyay dhanka dagaalka iyaga wax ka soo cusboonaaday ma jiraa arrintaas waxay saameynaysaa waxbarashada guud ee waddanka bay qayb ka tahay xidhitaankeeda iyo furitaankeeda marka maadaama si guud ay waxbarashada waddanka u xidhan tahay taa umbay saameynaysaa xaaladan colaadada waddanka horeysana baa wax dhan wada saameynaysa aadiyan iyaguna way xidhanyihiin marka arrimaha inta badan wasaaradda waxbarashada ay faahfaahinta ka badan ka bixisaa laga filayay laakiin faahfaahinta ka badan kama aysan bixin sababta waxbarashada loo xidhay waxa keenay danta ku qasabtay waxa ka dambeeyay deegaanada ay socolaadda ka jireen sida Soomaalida deegaanka la yiraahdo Hareerida Oromiya dhankan xuduudeena inteeda badan colaadada kama jirto adiga sababo kale waxba kama jiraan marka dadka waxbarashada ku shaqeeyaan ee ahayd laakiin kulli sababo baa jira lagana yaabaa inay duruufo dhaqaale iyo yishaq ay tahayna waa macquul aadiyad mudane hadii aan su'aasha ugu dambeysa ku weydiiyo maadaama oo arrin masiiri ah oo ubadkii iyo mustaqbalkii ummadan iyo waddankan ay saameyn ku yeelanayso waqtigoodii saameyn intee le'eg ba yeelan kartaa isleedahay kulli saameynta ma yaro culays badan caqabado badan dhibaatooyin fara badan waxbarashada iyo kala go'do dhalinyaradii camal la'aan noqoto xaalado badan oo ku soo kordho isha waxa weeye isha bulshada ku soo kordho iyo yeelanaysa aad iyo aad marka caqabado fara badan bay arrintan leedahay aad iyo aad gaar ahaan dhalinyaradu tahriibko kale ay u fududeyn kartaa marka khatar weeye anigu saan u arko marka kulli lagaa fiirsanin baan u leeyahay gaar ahaan deegaankeena in wuxuu ahaa waxbarasho ay socoto shaqeyso aad iyo aad buu maatan yahay kaasina wuxuu ahaa wariye faahiye oo ila falanqeynayay qodobkaasi isagaa tan iyo intaynu qodobka kan xiga isugu soo noqon doonaan waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo amaana allah